بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الكادنا قدابة نيسانو وراجو فاميلي وكوش منيرا سودو واد والا لهيق ملو بادون كجوكتان صباح اي ايتا دركي سلاة ايان حيران نهاي عروت فاميلي كودان ويجيفان انا غايا اصوهركو الحمد لله هوي شاقو هوي شاقو ان شاء الله موفمتين مانتا اياد لنقيب سنين اهدو الهي يراهدو ان كدبنا انا قوحان سمية سلاة دي سواح مركان تكود كدب قرآن ايان شدا البخرة guriga ayaa u shidnaa soo alxamdulillaah ilaahay ma had iska leey kadib waxaan sameeyaa sida mar walba iga barteen olavera daartaydi waa olavera mango taar waaye oo herbal nutrition and muddo la soo nibraya isticmaalaya mashaallah subaxdi biyahay kulo 1 liter ayaan dhameeyaa inta ilmaha iskoolka ka dib orda wax hagaajinayo in waxa soo ka haajigay qojo Abdirasaq asagana sidoo kale biyo iskuul ayuu ku bilaabay subaxda markuu soo kaco carruurta iskuulka uu engeeyay anyway aniga quraacdeeda ayaan diyaarsanayaa mashaallah waa adiga subax dheeligeena maanta inshaallah ayaan jeclaysanaa idinla qabsan haduu ilaahay yiraahdo inshaallah in la socdo aan masha Allah tabaarak la weelkay hore u dhaqday guriga nadiif ayuu ahaa waxaan shiday waa luwaan ma ahan uunsi biriha ma shidan heergab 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 ma qasaadad iyo dhanhaayo yaa arwiiliba caruurta aad ma ugu daray heergab ka haayo alxamdulillaah waxaan sameeynaa aniga iyo xajigeyga subax walbo computerka ayaan soo qaadanaa subax balan aniga leeyahay asaga ayaa galay waxaan asaga oo lehen labadeena waa isla galnay kadibna dadka ayaan waxaan ku sameeynaa oo dhara cusub ayaan sameeynaa waxaan sameeynaa new member ayaan sameeynaa waxaan sameeynaa new customer maalin walbo isku dayna aan ku dadaalnaa alxamdulillaah aad iyo aad ugu faraxsanahay wada shaqeynteena waxa kale aad iyo aad ugu faraxsanahay subaxdii anigu gurigeena joogna carruurta markay geysana ina oo yaani dadkeena aan sagaashin iyo lix wadan gurigeen dhexdiisa computerkaas aan ka dhex aabineyno taleefannadan qorneyno magacyada kulli walaalaha alxamdulillaah ilaahay ma hadda iska leh qof walbana orderka wadanku joogo oo ugu tagaayo waa sagaashii lixda wadan kaliya oo laga helo kadibna waxaan isweydiineynaa inta qofood osaki mir blind yaani blind qofku waa inuu leeyahay blind subaxdi markuu soo kaco jadwalkiisa wuxuu qabanayaa meeshuu ka dhacay wuxuu ka baxay qofka duusa intaas lahayn waxba hadafka uu leeyahay amba hamiga uu leeyahay adduunka ma gaarayo marka blindyadeena ayay ka mid tahay subaxdi marka soo kacno quraacdeena blindyadeena ayay ka mid tahay waxaan oo dhan inaa horta subaxdii oo dhan iska sameeyna sababta caruurta oo dhan markay isku jiraan sase tahay saaka saddex caruur ayaa ii joogto oo aad waxaan usa sida adna iyo aset iyo cayne hergab u keliya waa ma aan daran hergabkan magaalada oo dhan ka jira allah naga qabto inta xanuunsan la caafiya inta caafimaad qabta ala usiyadi kadib blindkeen ayay ka mid tahay blindkeen oo dhanna waxay ka mid tahay amba idinla soo qaybsan doonaa insha allah filmada dambo caruurta markay iskuulka jiraan oo kale ilaa iyo sideed saac u duhurnimo labadii duhurnimo kale blank aa samaysano ee tahay in anaga customer-keena ee member-adeena aan u shaqeyno kadibna caruurteena qur'aankooda duruustooda markay imaadaan ilaa habeenkii 2 saac caruurta ayaa haddana mashquul ku noqonaynaa ilaa habeenkii 8 markaas saas ayaa blankeedu uu yahay marka insha Allah maalin blind full ayaa idinla soo qaybsan doonaa haduu ilaahay yiraahdo markii ilmaha iskoolaadka loo furo week ayuu iskoolaadka ugu egyahay iskoolaadka kadib jimcaha kadib markaas waxaan furayaa bisha 3 adiga bilaabeeda insha Allah markaas ayaa mir blankeena saxda insha Allah idinla soo qaybsan doonaa haduu ilaahay nafta baaqi noogu dhigo wax nooshina waa luwaan caraf guriga dhan masha Allah kadibna waxaan qoreynaa waa meeqa dhuntay meeqan soo qabaneynaa
ما شاء الله. ما شاء الله إن كده بحاسة مينا يو هنسو إيجارنا ماكينة دي ماكينة أنت دوي تون يورو أيام كسو إيجارنا مشين كل غدا قروبة جدا وجرجة مارك جرجرة يا دقينا روج وعسوب يا وفي عيا هي لكن إن علمه ما تنا ولا وصعنا على استعمالا مارك لحد بلاد بحال مر إن لا يسكر قياد وفي عن توكلا ما كده هني ولي بحوك حوك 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 بان أروج يعني كان حوك بان وجد هني الحمد لله بلانكين مانتا ايه كمي تهي ان جرجراس لدوخو لنذي فيو مالن بكيس يعني دور دورين مالنهنو كيس كستو مالن طول قبطو ان شاء الله مركا واسو روغينا واسكال ميسانينا بارك الله ان الى بركي دمان فميل والبو اذي ادو قروح بدن ان سدو كل دعوين كينو قروح بدن اذي ادو بادو ما سنتهين ان وحا سمينا تشيكين كشفك ايان سمينا ايا وحا كسمينا ساك وحا كو قرعنا شيك كير بلايف شيك ايان كو قرعنا اسماغيني ان هدا نوحا سمينا سنيك او اي قدو اسكو اي اذي تشيكين شف ايان اسكو شيلا ايا arurti joogti iyo abuhoodi iyo dhamaan inta joogta haddii sida loo cuno marka chicken kashafka ayaa hadirtan basal laba xabo basal beer kale soo gudbiyay digaagti sidoo kale waa shafka aadka jirka ah een intaas isku soo dardaraya insha Allah een waxa ku sameynaya rooti rootiga een cunuga marka rootiga oo arkaayo ma jeclaan karo si kale ayuu noqonayaa laakiin waxa sameynaya si kale insha Allah waad arki doontaa sidaan sameyn doono haddii Ilaahay yiraahdo insha Allah een ma sha Allah waxaan sameynayaa haddana liin iyo habad suuda iyo malab ayaan isku darayaa liinta qandadaas labadeeda amar waaye ilmaha qunfaca aad bay ugu fiican tahay ilmaha xoog qunfacaayo marka tan waa saliid habad suuda ma sha Allah ayaan ku soo darayaa iyo waxa isku garaacayaa malab saafi ah ma sha Allah inta saas ku soo garaacay inta saas siina haddii saddexdi ii joogto haddu Ilaahay yiraahdo oo haddii hirkad kala guriga ayagu ku dambeeya ilaahay caafimaad hawada keen dhammaan meel walba adduunka joogtiina caafimaad iyo farxad idin rajeynaa intaana isku soo siina insha Allah ka bacdeen waxaan sameynaa chicken kiwi bislaaday chicken kiwi markuu bislaaday rooti ayaan soo jarjar rooti waxaan soo jarjaray dheedheer ayaan jajak jak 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 midig soo siiyay si cunug walba jabka uu qaato chicken-ka ayagii aabahood iyo dhammaan marka een waxa sameeyay waa soo jaray kadibna chicken-ka ayaan dhaxda ku soo shubayaa dhaxda ayaan dhiganeyna snack ayaa la dhahaa inta wax kale cunin lahayd asaga ayaa la cunayaa ilaa ay qadada laga gaaray mashaallah marka waa wiili waxay inoo tahay een dhuhr adiga 12 ka dhuhrnimo anagana qadada waxa u naqaanaa 12 saac oo galab 4:00 qadada u naqaanaa baladkaana ma ogi chicken-ka waa kan asagu chef associate kaliya een magduudin hadaan gaduudin naashif ayuu noqonayaa qalaal ma cuni karaan ilmaha marka waxaan sameeyay dheecaan yar ayaan ku sameeyay si qurux badan maasha Allah kadib dhaxda ayaan ku soo shubay dhaxda ayaan isku dhigayna maraq yar oo dhadhan aan yarna waa u sameeyay maasha Allah tabaraka Allah saa ayuu ku soo baxay ruux waxa ino dhama wili een roog kala ayaan noo dhama insha Allah waad arki doontaa